الله أنا حرست واحد دلك كندا كوجيريو ذي مانتا فنانة دي سوماليات خديجة عبد الله الدلس أو كمد هيد فنانين تعانك آه سومالد وإلى ذهاي خديجة عبد الله الدلس أيها كمد هيد فنانين تي هو بلاد قرن كوابري وحنا لقوا حسوسا هي سعى بحي أو كل قيسي فنانة ده أيها مدوين كي قدم بيه كحنو سنة يسيد دلك كندا وحنا الله شيئين كوجيريو تيس بتال كي على مجال ده تورنتو أي مجال ما دحدا دلك هسي خديجة عبد الله الدلاس ayaa ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyay ee heesta sidoo kalena waxa la sheegaa inay ahayd gabadhii ugu horeysay ee heesta isla markaana ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waxay sanadkii 1906 ku dhalatay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaana ay ku geeriyootay da'da 82 sano waxaana ay ahayd fanaanad wadaniga oo jecel Soomaalida Allah uu naxariistay waxa fanaanada heesaha lagu xasuusan doono ee qaaday ka mid ahaa heestii caanka ahayd ee la magac baxday muruqiina maalo oo Soomaalida ay kula hadlaysay muruqiina maalo maalo dunka mira ku beero beero muruqiina maalo maalo dunka mira ku beero beero macdanta dahabka muujiya wanaagay muujiya wanaagay heesaha kale ee fanaanada lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah heestan oo ay ku qaaday lahjada mayga isla markaana ka mid ah heesaheeda caanka ah fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyay geerida Khadija Abdullahi Dalees iyo sidoo kale masuuliyiin intaba kuwaas oo u rajeeyay inuu Ilaahay u naxariisto fanaanada Axmed Saciid Axmed Television Cable magaalada Muqdisho